أقل كي أضياشة فضلا وحان إن حوتشينا يا إن سجالك إن أول بإيمان شرني لي ما دو وحوغا عاجز كل تشوتشي إن شاء الله بإذن الله كريم. السلام عليكم مرة بعد وحان هل كان إذن كسو تشيدين يا وربحنتا لبدا هندس شرعيات وهندس شرعيات كا هي أدى شرعيين تأديقيا ذا باريتان كبيرها الصوماليات سارس iyo hindis sharciyeedka xakamaynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed ee mudana gudoomiye sanatarada sharafta badan gudiga khayraadka qaranka kaabayaasha dhaqaalaha gaadiidka ee golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu idin la wadaagayaa warbixin ku saabsan labada hindis sharciyeedka hay'adda sharciyeynta adeegyada baarlamaanka beeraha Soomaaliyeed SARS iyo hindis sharciyeedka xakamaynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed marxaladii ay soo mareen gudigu wuxuu akhrintii labaad ee hindis sharciyeedyada ka hor akhriyay golaha aqalka sare 18kii November 2024 iyadoo sanatarada sharafta leh soo jeediyeen talooyinkoodii wax ku oolka ahaa hadaba gudiga oo tixgelinaya talooyinkii la soo jeediyay sanatarada sharafta la soo jeediyeen oo wax ka bedel ku sameeyay laba qodob oo waaweyn oo markii u muuqday inay yihiin in wax laga bedelo ka koowaad wuxuu ahaa golaha hagista hay'adda SARS oo 12 xubnood ka koobnayd waxaa lagu daray in ugu yaraan 300 ay haween noqdaan oo lagu kordhiyo xubnahaas hay'adda ka mid ahaanaya waxaa kale oo jira qodobka 15aad oo ahaa dambiyada ka dhalan kara sharciga kiimikooyinka beeraha farqadiisa 6aad iyo 7aad oo hadda noqday qodobka 16aad farqadiisa 1aad iyo 2aad waxaa la qaatay haddii ay ahayd in ganaax iyo xariga laga dhigo in garsooro ikhtisaas ama awood u leh uu go'aanka gaaro iyadoo hadda markii lala tashaday dhammaan wasaaraddii iyo gudigu ay tashadeen runtii ay aan ka dhignay in lagu kordhiyo iyadoo lagu qaaday xeerka ciqaabta Soomaaliyeed sababta xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxay nala wadaageen abukaatayaasha inay ku qoran yihiin waxaas dhibaatooyinka oo dhan ugu dambeyn gudigu wuxuu sanatarada sharafta leh ka codsanayaa labadan hindis sharciyeed oo runtii ummadda Soomaaliyeed u leh faa'iido ballaaran in laga faa'iidaysto waddanka in wax soo saarka la xoojiyo in iyada laftirkeeda kiimikooyinkan faraha badan la waddanka soo gelaya oo ah seef laba af leh oo dhinacna waxyeello sida uu noo sheegay Dr. Dufle Shalay u leh ummadda Soomaaliyeed qaybtood qaraxyo laga samayn karo sidii loo xakamayn lahaa loola socon lahaa wixii waddanka soo gala sida loo isticmaalayo hay'addaas iyo xeerkeeda kale oo isagana badbaadintaas ah in labada xeerba aanan sixinno waxaan ka codsanaynaa hindis sharciyeedyadan adeega baarlamaanka beeraha Soomaaliyeed hay'adda SARS iyo kan xakamaynta kiimikooyinka ah in labadaba maanta aanan sixinno iyadoon filayno inuu wax badan ka bedeli doono dhibaatooyinka ay geystaan sumahaas iyo kiimikooyinka iyo sidii loo heli lahaa structure hay'addaas oo runtii faa'iido badan u yeelanaysa iskaashatooyinka beeraha iyo wax soo saarkaba waxaan mar labaad mar saddexaad iyo mar afraad ba idinka codsanayaa inaan xeerkan maanta gacanta u taagno oo aan sixinno si uu noqdo mid taabo gala assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaa gudigaas dhammaan aanu halka uga mahadnaqayaa gudiga khayraadka kaabayaasha dhaqaalaha aqalka sare oo runtii hawshaan si fara badan uga soo qayb qaatay iga raalli ahaada gudoomiye xasan iidow samsam daahir axmed maxamed siciid cabdirasaaq oo dhakhtar nooga maqnaa laakiin maaragtay qalbigiisa nola joogay abwaan axmed ibraahim qorane iyo anoo gudoomiyihii ah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu